maxkamadda gobolka Togdheer ayaa dil toogashada ku xukuntay wiil ku eedaysanaa inuu dil iyo kufsi isugu daray marxuumad lagu magacaabi jiray Guleed Cali. Shirkii golaha wasiirada Soomaaliland oo maanta lagaga dooday sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka dalka iyo qodobo kale. Banaanbax lagaga soo horjeedo falkii taageerayaasha gobolka Banaadir ay kula kaceen ciyaartooyda xulkii Koonfur Galbeed oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Isbahaysiga uu hogaaminayo dalka Sacuudigu oo duqeyma dhanka cirka habeenimidkii xalay ahaa ku qaaday magaalada Sanaca kadib weerarkii shalay lagu qaaday madaarka Cadan. Xogayaha guud ee qaramada midoobay oo ku xigeenka wakiilka howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya soo magacaabay waagaagta odayaal. Halkani waa Horyaal TV, waxay gaadhay xilligaa daawan jirteen warka telefishinka. Waxaa idin waramaya anigoo Guleed Maxamed Cismaana. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa dil toogashada ku xukuntay wiil hore dil iyo kufsi isugu geystay marxuumad lagu magacaabi jiray Guleed Cali. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyahayga Cabdiraxmaan Tiriike.